السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شيخ ما هي قدر أنت مدن وملك ساجوكتان كسر دوادة قبح شو هل كان لقى داوني سان وسومالي تي في أو من السورة إنك ما لي مقالة من يابوليس قبل كم من السورة أدل كم ريكن كا عاو هل كان هدي الله أود قرار داود يا روح أنا كوقع دا ديج دونا أريمه هكتة عن كم فرق البيت يدور شين كهرا ولا عي يقوله وسيره ذا إيه هذا لما جعابي سي أنه أريمه أوقع دا ديج هدي الله أود القرار دينا عيب بتحوها فردية محمود عبد حسين أو أها قويها سومالية دو كنا القبل كم من السورة سيدو كنا كسر كذا كم فرق البيت ان هدان سوريا ان كسي اقونتا محمود شهاده كواد و خا قاتاي يونيفرسيتي اوف مينيسوتا اما جامعه غوبلكان مينيسوتا ان تن لباد او ماستر كلباد او هيومن هيلث اند هيومن سيرفيسز ان جامعه داس و خا قاتاي ماستر كلباد و خو كدياريي جامعه سينت ميري يونيفرسيتي او سوشيال وركر سدو كلنا وا ليسن سايكوثيرابيست و خو مدح كيا هي هيئه مولتي كير كونسلنج سيرفيس او هكا غوبلكان مينيسوتا كا هولغشا een mahamud barku hore isku soo dhawow barnaamijka waa maasanta abd aziz een adiga iyo waxaan salaamayaa dhamaan een shaqaalaha Somali Cable iyo Somali TV dhamaan soo adiga adu mahamud maasanta waxaan rajaynayaa inaad barnaamijka ku dhawdahay ee su'aashu hore isku waydiinay waxa weeye een sala socono dhawaan konfur galbeed waxa ka qabsomay doorashooyin een xogaa khalkhal yar watay laakiin ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu suurtagelin in doorasho meesha ka dhacdo bal sawir waxaan naga siisaa doorashadii iyo dadkii diiday iyo dadkii yeelay iyo bal sawir guud doorashadii naga siisaa ee awalan marka hore waxaan salaamayaa dhamaan Soomaalida meel kasta ay joogto gaar ahaan waxaan salaamayaa dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ku sugan gudaha wadanka iyo dibadiisaba salaanka dib ee doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday ee waxay ku bilaabatay qaab qurux badan ee rag culus oo siyaasiyiin ah oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo xilal ka soo qabtay dawladihii hore oo khibrad leh ayaa markii hore soo sharaxay annaga ka jaali ahaan reer Minnesota ee dadka degan Minnesota waan soo dhaweeyay dhamaan si wada jir ah musharaxiintii markii ay codadkoodii iyo liiskii waxa soo gudbiyeen tanaasul ayaa meeshii ka dhacay in loo musharax loo tanaasulo Sheikh Mukhtar Robo iyo lafta gareen marka momentumkii fiican ayay ku socotay laakiin hal mar ayaa jadwalkii wax iska bedelay inay soo gaaraan bay dhawaa ciidamo ka tirsan dawladda federaalka ah iyo xildhibaanada iyo laba u kala qaybsamay qaar xamar loo keenay iyo qaar bay dhawaa ku haray doorashooyinka gudiga doorashooyinka laba u kala jabay iyo doorashadii waqtigeedii iyo waqti badan dib u dhacay mar ka sii dambeeyso marka taasi waxay dhalisay in markii dambe musharax wacad kamid ah musharaxiinta Sheikh Mukhtar Robo la xiro meeshii uu ka dhaco dawladda federaalka xirto marka meeshii uu ka dhaco tacaddi badan ay dawladda Itoobiya ay geysatay marka dadku dhinteen ilaa 15 qof oo ku jiro xildhibaan Cabdulladiif marka annaga jinka jaali ahaan aad baan ugu xanuunsanay dad badan dareenkooda muujiyeen dad badan Facebook-yada iyo meelaha warbaahinta ay wax ku qoreen marka meeshii waxa ka soo baxay xildhibaanadii inay doorteen wax aan shacabku raali ka ahayn oo ah madaxweynaha meesha ka soo baxay loo yaqaan Cabdiciis lafta gareen Cabdiciis wuxuu sameeyay la tashi badan su arintan dadkii Koonfur Galbeed ka soo jeeda uga dhaadhiciyo maamulkiisa iyo wuxuu damacsan yahay iyo visionkiisa weelena maaragtay xal rasmi ah weel laguma gaarisaan aniga aan ka akhriyo meelo badan laakiin xanuunkii wuu jiraa dadka Koonfur Galbeed maxamud dabcan waxa dabcan aan cidna ka qorsoonayn dadka reer Koonfur Galbeed oo ama dadkan qurbaha jooga ama gudaha joogeena dadka reer Koonfur Galbeed dib badan bay soo mareen sodonka sano la soo dhaafay marka inay door bidayeen aadna ugu dareynayeen doorashadan in doorasho u horseeyo doon nabadgelyo iyo xasilooni iyo wanaag qalalaasahaas waa dhaceen hadda waa dhaceen laga gudubiyo doorashada dhacdo madaxweynaha la doortay bal dareenka dadka iyo sida uu arkaan dawladdan mar sawir naga sii wallahi doorashadan oo ka duwan tahay doorashooyinka kale ee ka dhaca maamulka gobolada Soomaaliya doorashadan waa doorasho dawladda federaalka looga baahnaa inay facilitate gareeyso
ما هن إن الدول ده إذا ما كنتو ما هن إن الدول ده هدرس كا أو سومالي عادة تون بدل نقدر حيسو إن ده كي شعب كا ها إذا كنا جوال كلو أديك سو ما هن مركا حنون بدل أي شعب كي جلسي مركا لكن سو حلوة فدي يا محمد عبد العزيز لفت جرين شعب كاس يو ده كاس سو كسبان لها وان وان أيضا يجوه ريسو وان ku amaanayna marka hore inuu sameeyo la tashiye badan dhinacyo badan arrimaha bulshada ah odayaashii la shiray dadkii uqaashi la shiray laakiin wili farka muuqda ayaan leenahay wili xanuunkii waa jiraa dawday waxaan naga xusuusina si barnaamijkan aad uga qayb qaadataan ummadina Soomaaliya ama reer koonfur galbeed ahaada ama meel kale kasoo jeeda barnaamijka taleefanka idin furan marka fikirkeena iyo taladiina waa soo dhaweynayna hadii Ilaahay yiraahdo maxamuud dabcan waan ka warhaynaa rooba waa la xiray doorasho wadanka waa ka dhacday madaxweyne cusub baa la doortay waxyaalaha ugu horreysa la eegayay tallaabooyinka madaxweynuhu qaaday waxay noqotay golaha wasiirada waxaa marka dhacday in wasiir la soo magacaabay 25 wasiir 25 wasiir ku xigeen la taliyaal bal taa iyadoo awalna la eegayo il gaar lagu hayo wasiiradan hadda uu soo magacaabay bal sawirka laga qaatay iyo maxaa ka baxay halkaas dowladan iyo meesha uu ku socdo halka wax u wado madaxweyne Cabdiraxiis والله إن أفر تونك بيشا وحال لما عابي قالوا وزير رأح وككوان أفر لغا تنقف وزير رأي وزير كحيين إيلا تليال مركا بيلها قاركود إن انتان اوغا هاي وزيري وزير كحيين ويسك عايسي لين إن أيغو أو ديغان هان كسلين عايو إني مارتي إيو جاقاداس لما عابي إني سان إن استاهيلين مركا إن سيستم كادق lugu soo dhisay golaha wasiirada waxaad moodaysa system qabiil ah inuu yahay uusan ahayn system deegaan uu nus ahayn sababta ku cad waxay tahay dad badan oo deegaanka oo aan miisaan culus ku lahayn inay wasiirayaal ay helaan qaarkoodna ay maaratay deegaan ku leh ilaa hadda ay ka maqan yihiin saraaxadda jagooyinka qaarkoodna jagooyin u qalmaan la siiyay marka taas waxaan qadiisheeda u jeedinaya madaxweynaha inuu dib ugu fiirsado dadkaas maaragtay deegaanka ah la tixgeliyo ra'yigooda iyo rabitaankooda waxaan ku weydiiyey haddii wasiirada soo magacaabay oo madaxweynuhu wasiirada soo magacaabay wasiirada iska casilay maxay tawdeen oo kaga biyadiideen in iska casilaan dowladdii loo soo magacaabay kulli qoraan u sheegay systemka hadda koonfur ka jira waa system tribalism ah marka systemka tribalism markuu yahayna waa waa inaad dhacay hab qabiil hab qabiil marka hab deegaameysa laguma soo dooran marka marka hab qabiil markay tahayna waa yara adag tahay sidii ma aragtay loo cadaalad loo sameeyo marka laakiin ummada koonfur galbeed ummadaba waxay sugeysaa cadaalad inay helaan cadaaladna maaragtay horena cadaalad uma helin maamulkii kan ka horreeyey cabasho saano kale way jirtay marka waxaan filayaa inuu madaxweynaha dib usugu noqon doono fariinta iyo cabashada dadka oo dib u eegi doona weli waxaa ugu darayaa inay ka maqan yihiin dadka qaarkood inay ka maqan yihiin golaha wasiirada ee xildhibaanadaba marka for example marka aan soo qaato degmada washaaqa la yiraahdo gobolka bokool ka dirsan waa Maars 2020-keedii ayaa si gumeel gaar ah waxaa loogu magacaabay inay degmada Rabdhuure loogu soo raray degmada Washaaqo marka dadkii deegaankaas ah wili dhibkii ka soo gaaray Liyu booliska iyo dhibkii ka soo gaaray nimankan xag jirka ah wili kamaysa soo kabsan marka codkoodana kama muuqdo golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa in dadkaas codsigooda eego rabitaankoodana uu tixgeliyo intaad waxa ka codsanaysaan la gaarin haddii awal doorashada habkay ku timidaan ogeyn oo dinin murashaa la xiray kabacdi wasiiradii haddii la soo magacaabayna ay diidma iyo kabiyadiid ay timid oo wasiirada iska casileen mustaqbalka dowladdaasi maxay noqonaysaa saas sheegtana dee qabiilku uu meersara maray horta uguma horeyso dowlad la iska casilo tii ugu horeysa maaha dowladda federaalka la iska casilaayo wasiiro iyo xildhibaan iska casilaan marka tii ugu horeysa maaha laakiin waxaan filayaa madaxweyne Cabdiraxiis inuu cabashadaas iyo dib usugu noqon doono ay saxidna la imaan doono hadii la yiraahdo dadka reer koonfur galbeed dabcan ummadda Soomaaliyeed iyo mansabka taariikheeda iyo siyaasadda waqti taariikh bay ku leeyihiin
ما لقيا بقى إن أي هدي بيديد كان يوسير على سلادن هدي تما ده أول نص ما يش حك كتر أي عجب أنا يسكت أنا فرات شلا هدي بتأول أي كده عدوك عليه ترى إني قالوا ناس هو سيدوك ريا بقى إنه عاصم لقيا قبعة تنو أكيد دوان تها وحن كجرنا قرن كوي لو تنات ده كونفر قال بيت ما أنت بسال سياسة ده أي ليهين سياسيين هو جامسو أو كرتلة هفنان لقان له نواجران مركها دراسات aan sameeyneen waxaan ogaanay inta ku dhimato xabada waxa ka badan inta ku dhimato een amni darrida baahida marka een dadkaas koonfur galbeed maanta way ka soo gudbeen marxaladahaas marka maanta waxay u ooman yihiin dawlad inay helaan dawlad cadaalada oo nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo amni darrida ka jirto inta u dhaxeysa gobolada gobolba gobol kale uu soo gudbi karin marka taas ayaan maanta sugeyna hadii ilaa yira marka madaxweyne Cabdi Axiis waxaan ka rajaynaynaa inuu maartay talaabooyinka ugu horeeyay oo visionkiisa ay tahay inuu keeno si xal loogu heli lahaa dadkaas amaankooda iyo noloshooda aad iyo aad baa dabcan daawada yarsan mar hore xusay taleefanka telefoon naga soo wici kartaan fikirkiina aad la wadaagi kartaan insha Allah hadii Allah yiraahdo maxamed waxa rabaa inaan bal hadana mar kale ku weydiiyo waxa dad badan arrin kasoo arrin in laga hadlaa xasaasiyadeeda leedahay ay tahay laakiin hadana dana aqoonyahan soo gobolka soo jeedo halkan jooga tahay ama walaaci yar iska leh ninkii la xiray oo roobo waxaa dowlad federaalku xirtay oo murashaxan ahaa bal xaqiiqay ku dambeeyay dadka bal sawir naga soo mad Soomaaliyeed baa weydiinaysa badan meel ku dambeeyay Mukhtar Robo waa mas'uul ka soo jeeda Koonfur Galbeed musharaxadiisi doorasho markuu soo galay dad badan oo ka tirsan saddexdan gobol aad ayay u soo dhaweeyeen caalamkana xagjirnimadii ku jiray waa meel kasta lagu soo qoray in uu ka baxay marka dowladda federaalkana maaragtay gacan ka geysatay marka waa musharax maaraha vision dheer lahaa macnaha dadka shacabkana ay aad u jeclaayeen laakiin xiritaankiisana waxa rajaynaynaa in mar dhow la soo afjari doono hadii ilaahay raaxo xoriyadii soo dhaaf dawladda federaalka waxyaalaha waxa jira ay u cuskatay xiritaankiisu ay leedahay hadduu ka soo baxay meeshu awl uu ku jiray waqti kooban gudihiis buu wuxuu ku raasaday mansab siyaasadeed waddanka wax la isku ogaanay maaha in heshiiskii lagu heshiiyey dawladda federaalka ninka inay xirtamo ku saxan tahay mise waxaad leedahay ninku xaq buu lahaa inuu tirtamo aniga shakhsi ahaan dawladda federaalka ah xiritaanka Robo ilma qorax badneen sababtan u lahay waxay tahay Robo waa nin Koonfur Galbeed ka soo jeeda xaq buu u leeyahay inuu sharaxo xaq buu u leeyahay inuu dadkiisii rabitaankoodu eego weliba asaga markuu imaanayo rabitaanka dadka ayaa ku qasbay inuu madaxweynaha isu sharaxo marka rabitaankaas ayaa keenay inuu madaxweynaha isu sharaxo marka waxaan leeyahay Robo Robo adoon qirsan tahay Robo nin runtii dad badan inta ka sinkasa dad badan rabeen haddana dad badan walaac ka qabeen in arrimaha siyaasadda ku degdegay adigu arrintan ma aragta aniga uma arko because shakhsi kasto constitution-ka ayaa dhigaya shakhsi kasto inuu xor u yahay inuu u hami siyaasadeed oo geli karo marka asagana asoo ka duulay meeshaas ayaa hamigiisu wuxuu noqday iyo rabitaankii codsiga dadka uga yimid inuu isu sharaxo madaxweyne taas ayaa keentay waa ka fahmay dawladdii hadda waa la soo magacaabay wasiiradii waa la soo dhisay wasiiran dabcan lama isxasilinaya iyagana meesha waa la buuxin doonaa bal xaaladda guud ee gobolka iyo ama dhaqaale ahaan iyo ama amni ahaan iyo ku tiirsanaanta dowladda federaalka oo waxa uga Puntland iyo Jubaland iyo meelaha kale kaga duwan tahay bal picture-ka guud ee today maanta Koonfur Galbeed waa sidee ama markii la eego imaha iyo halka ay u socdaan Koonfur Galbeed hadda xaaladda lagu jiro xaalad dagaalmaha waa xaalad nabadeed marka dadkii Koonfur Galbeed way tashadeen marka dadkii shacabka ay ka tashadeen haa dadka shacabka ah waxay rabaan nabad waxay rabaan dawlad marka laga soo bilaabo 1990kii dadkan waxa waay waa dad aad u dulqaad badan muddo badan ayaa maaratay ay ku jireen tacadi muddo badan ayaa dagaal lagu jiray maanta waxay rabaan horumar inay dadkooda la wadaagaan inay la tartamaan maamul goboleedyada kale taariikhiyan haddaan ku xasuusiyo dadkan gobolkan waxa ka imaan jiray siyaasiyiin aragti fog leh oo waxaan dhihi karaaba hooyadii Soomaaliya waayo haddaan Koonfur Galbeed uusan jirin Soomaaliya ma jirtaba
marka waa meel kaalin laf dhabar u ah Soomaalida Soomaaliya waxa ka imaan jir siyaasiyiin miisaan culus ku leh wadanka qaar ahaan geeska Afrika baa ay raahdo marka waxaan u arkaa inay dad yihiin dad bisil siyaasad u bisil laakin qaladkii dhacayna ma aragtay insha Allah way ka kabsan doonaa hadii la yiraahdo aad iyo aad ma shaqaynaa dhacay Soomaali waa iswada la isay sodon sanaan la iswada baabiinaya konfur galbeed dadka ay wax la wadaagtaa inkastoo xogaa hadda meelaha xogaa shabaab beeska ay ku leedahay maanta ay ku dambeyso ay xogaa ugu badan tahay ka mid tahay aqoonyahan waxa tahay gobolka soo jeeda dabcan halkaana wax shahaadooyin waaweyn oo aqoon wax ka bartay kuna lagu leh dabcan wadanka wixii ka socda maxaad kula talin lahayd dadka maanta Soomaaliya koonfur galbeed halkan ka daawanaya ama madaxa noqdeen ama majaha noqdeen inay bartalada guud aad siin lahayd maxay ahayd caawa aniga dadka koonfur galbeed waa dad aan jecelahay waa magaaladan ku dhashay waa magaalada Baydhabo wax ku soo bartay dugsi hoose dhexe Buuslayn ka soo baxay dugsi sarena high schoolka 11 January ka baxay marka dadka Soomaaliya ama dadka koonfur galbeed ku nool waa dad nabad jecel laakiin hoggaankeeda ma helin laakiin waxaan rajaynayaa hoggaankeedii inuu u iman doono hadii la yiraahdo maran dheereen marka dowladda hadda jirtana oo dowlad urdun ahba weliba macnaha proposal-keedii iyo qaabka dowladda iyo weli maanan arkin laakiin hopefully mar dhow way soo saari doonaan qaabka dowladda ay maaragtay u hagi doonaan amniga waxbarashada caafimaadka marka dhalinyarana waa u badan yihiin golaha wasiirada waan soo dhaweynayaa marka laakiin waxaa fiican dhalinyarada qaarkood in hataa dib loo eego inay maaragtay waxyaalahan xagjiirka ahaa iyo waxyaalahan maaragtay ku saleysnaa arrimaha dilalka qorsheysan ee ka dhacay meelaha soo dhan inay ku lug leeyihiin in dib loo eego ayaa naftooda waa fiican tahay marka laakiin overall waxaan leeyahay rajo fiican ayaa ka jirta koonfur galbeed laakiin se dowladda hadda cusub waxaan ka rajaynaynaa qaabkii iyo amniga iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo u hagleed inay maaragtay xoogaa yar noo bayaanayso hadii la yiraahdo aad iyo aad dacan dowladda way taladaasu siisay shacabka ma iyagana talo ma siin lahaa inay dowladdooda la shaqmaantay waxay tirtaba ha noqotay maanta waa ninka hogaaminaya wadanka masalkiisu loo egmaday weeye marka in la garab istaado lala shaqeeya iyaga laftikooda soo talada shacabku waa shacab diyaarsan shacab bisil waaye hadday ka helaan dowladda maaragtay wada shaqeyn iyo qaabka dowladda ay wax u wado hadii shacabka ay fahmaan marka shacabku way la shaqeynayaan dowladda shacabkase waxaan leeyahay wadooyinkan damage-ka gaaray nalalkan iyo dhulku waa dhulkiinii waa hantidiinii nalkani macnaha adiga hadaadan habeenkii marin dad ayaa fiid ay u tahay wadadu maaragtay ay maaragtay amaankooda ay maaragtay wax weyn ka tahay marka wadada iyo nalalka iyo waxyaalahan taayaradan iyo waxan inay maaragtay dib maaragtay ugala noqdaan in maaragtay fikirkooda ay u gudbiyaan si warbaahinta iyo waxyaalaha ay dhibsanayaan iyo caalamka iyo hay'adaha maaragtay wax ka qaban karo dhibka ka dhacayna Baydhabo international human rights-ka law waa akhriyay waxa way ka qoreen qodobo waaweyn oo international covenant political human rights-ka article 6 7 and 8 iyo 10 intaba in lagu xadgudbo wixii ka Baydhabo ka dhacay marka laakiin waxaan rajaynayaa in maaragtay soo abjari doonta dilay insha Allah ana waxaan rajaynayaa dabcan in ummadu intee saafido madaxweynaha la garab istaago horena loo socdo maxaa waxa buntii gabadha barnaamijkan ku jirnaa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo koonfur galbeed meelaha kale hoggaamka loo eego resources-ka waxaa jira ay meelo kale ay ku tiirsan yihiin baa jira sida Puntland iyo Jubaland oo kale iyo wadanku meesha dowlad goboleedku inuu function gareeyo dhaqaale ahaan isu function gareeyo isagu wax isdabaro oo dowladda federaalka ku xirnaa sheehad inuu ka maarmaa intee la eegtahay marka la eego wadanku iska barwaaqo soo raan waa ogahay laakiin hadda xilligan ugu jiro wallahi hadii amni la helo saddexdan gobol boo saddex gobol oo dhaqaalahoodu aad laakiin maanta xaaladda ugu jira marka laga hadlo dowlad federaalka la'aanteed inay iyadu isdabartaa intee la eegtahay waa isdaberi kartaa anigu saan qabo hadii amni la helo because resourciga laga helo goboladan uu ka badan yahay gobolada kale inteeda kale Soomaaliya haddana waxaan insha Allah tacaala kusoo dhaweynaa qofka ugu horeeya ina soo wacay daawada soo dhawow magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wa calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu soo dhawow walaal waa dhawo hayo magacaygu waa Safiya Shariif waxaan idinka soo wacayaa magaalada Muqdisho soo dhawow walaal mawduucaynu dabcan bal fikirkaaga ama taladaada dabcan ka cayla fadhiya maxamuud caawana barnaamijkaas lagu falanqaynaya waa la socotaa ama filaya bas ku soo dhawow barnaamijka waa mahadsantahay walaal waxaan waxa dhabaa hadda waa inoo barnaamijka waxaan arkay facebook inaad
kusoo qorteen laga hadlayo barnaamij ku saabsan wasiirada koonfur galbeed laga magacaabay. Waxaan isleeyahay horta wasiirada la magacaabo xisbadala oo hadda wayna keeni doonaan ma arkayo, sababtoo ah inta badan horta waa wasiiradii horey u joogay marka laga reebo waxyaas. Taasi markaan kasoo tago, waxaan rabay inaan kaga faa'iidaysto fursadan. Madaxweynihii hore ee maamulka koonfur galbeed, waxaan dadka inta badan ay uga soo horjeedeen waxay ahayd isaga oo xaqa deegaanka koonfur galbeed aanan manaha simaynin, sida magaalada Braawo, kale degmada Braawe, Marko, Jaziira isan ku lahayn wax xuquuq ah. Marka madaxweynaha maanta jiro ee cabdicasiis lafta gareen, waxaan ka sugeynay bedelka loo wada riyaaqay ee la wada sugaayay dadka dulmanayaasha ah ee deegaanadaas kasoo jeedo inuu samaynayo wax isbedel ah. Laakiin waxay noqotay nasiib xumo. Baraawo ma haystaan, xildhibaan ma haystaan, wasiir ma haystaan, waxay haystaan malahan habyaraato. Marko kadaalika, markaan leeyahayna dadka waxaan u hadlayaa banaadiriga ah ee asal ahaan kasoo jeeda degmooyinkaasi deegaanadaasi. Marka waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursadiina aada na siiseen oo aan daa halkan uga jiro dowladda federaalka ah oo aan u sheego inay soo farageliso, maadaama dowlad lawada sugaayay oo isbeddel laga sugaayay ay tahay dulmanayaal badanna ay joogaan, mar walbana dadka deegaanadaasi kasoo jeedo waxay dhibaato u ah hadday dowladdii timaadana qof u hadla ma qabaan, haddii ay timaado kooxihii maxabraada kalena wax u hadla ma qabaan. Marka waa dad dulmanayaal ah. Waxaan rabaa madaxweynaha inaan fariinta lagu taro cabdicasiis lafta gareen oo aan idhaahdo, madaxweyne, waxaan ahayn dadkii dulmanaa ee ku sugayay islahaa isbeddel baad samaynaysaa, laakiin ilaa iyo hadda iska madax aragno haddaan ahay deegaanka Baraawe, Marko, Jaziira. Marka dowladda federaalkan waxaan ku codsanayaa inay soo farageliso dadkaasi dulmanayaasha ah aliista maaragtay ay ka muuqdaan isbeddelkan dhacay. Walaal aad iyo aad baan ku mahadsantahay Dabcan Maxamuud oo qoyahan Koonfur Galbeed halkan la fadhiyay. Faxad Shariif, waan ku salaamayaa. Dareenkaas aad qabtid dad badanna waa qabaan, xanuun badan waa jira, laakiin dowladdii hadda la dhisay, markii ugu horreysay wasiir ayaa iska casilay, wasiir kuxigeen waa iska casilay, cabasho badan waa jirtaa, dad badan laga tegayn way jirtaa. Waa kula qabaa fikirkaaga, laakiinse waxaan rajeynaynaa lafta gareen inuu fikirkaas nala qaato oo dib u suxid sameeyo, la tashi badan sameeyo. Waxaa laga yaabaa in si kale wax loogu sheegay oo la yidhi maaragtay dadkaasi ama dadkaasi dadkana ka xoog badan, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu dib isku noqdo oo suxid badan la sameeyo, la tashi badan la sameeyo, aragtii badan la sameeyo, kabacdina maaragtay in waxaan ka rajaynaynaa inuu sixid degdega la imaado ilaa yara. Waxaan filayaa inaad ku raacdo. Insha allah waan rajaynayaa aniga naftirkayga inuu maaragtay aniga dadkii la fadhiistaan kamid ahaa, ani Maraykanka ka imaaday, magaalada Minneapolis aana ka imaaday, waxaan wadankan u imaadeen waxay ahayd jaceyl aan wadankayga u qabo iyo in maxaa ku isbedelkan dhacay ee dowladdan federaalka ah ee madaxweyne farmaajo lagu doortay aan ka dhex arkaayo iftiin, welina aan ka dhex arkaayo run ahaantii. Annaga waxaan nahay dad dowlad ku nool ah, haddaan nahay beelaha banaadiga 21-ka koofi ee dega, wax cadaalada kuma haystaan. Waa ku celceliyaa, waana ku celcelinayaa, waana idinkaga mahadcelinaya taariskaana siiseen madaxweyne lafta gareen. Dib usugu noqo dadkaas dulmanayaasha ah ee maamulka hore aada ugu dulmanaa inaad xaqooda siisid. Madaxweyne farmaajan waxaan ka codsanayaa iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre inay arrintan soo farageliyaan. Aadi aan waa idin salaamayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay taladaada iyo fikirkaaga, iyo waxaan rajaynaa taladaada inay madaxweynaha gaarto oo la soxo. Maxamuud, aki su-aasha isweydiinta mudan waxa weye, intaan qof ka horumarin qof ka horumarinaya, adina iska halaha tabashada ay dad la qadiya waa ka shargamisay gabadhuna dee Marka iyo Baraawe waa meelo waaweyn. Marka hadiiba awalna qaladaad iska jiray oo isagala jirto sida uu ku yimid, haddana ay cabashada intaa tare la eg ay jirto, sidee wax ku saxmayaan? Wallaahi horta goboladan Cabdicasiis waa markii ugu horreysay soo magacaabay golo wasiire ah, kulay la tashi badanna waa sameeyey. Laakiin waxaan aaminsanahay in xildhibaano federaalka ku jiro oo kasoo jeedo deegaamadaasi oo ay ku lug leeyihiin oo ay si qaldan wax ugu sheegeen. Markaan ku leeyahay xildhibaano waxaa jiro federaalka shaqadooda ay tahay deegaankooda aan tegin oo deegaankooda waxaan ka qaban, islamarkaasna maaragtay
siyaasad ahaan koonfur galbeed markii la bilaabay in wax laga dhiso iska daba noqnoqonayay marka xildhibaanadaasna taariikh mugdi ah kaga jiro qarnimada Soomaaliya 18 sano xildhibaan ahaa marka dadka noocaas oo kale ah marka fikirkooda in uu dhageysto aniga ilama qumaneen marka waxaa ila haboon dadka shacabka ah iyo odayaasha iyo collective idea dadka aqoonyahanada inuu xog badan ka aruuriyo kadibna uu maaragtay talo go'aan qaato marka cabashadu way jirtaa dad badan baa ka maqan golaha wasiirada dad badan baa ka maqan xildhibaanimada dad badan baa deegaankooda ilaa hadda uu ka tirsan yahay koonfur galbeedan oo wax dareen aan qabin marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu dib u sax sameeyo dadkaas cabashadoodana dhageysto dabcan haddana waxaan eegaynaa khadka taleefanka qofka ku xiga baan u gacan haadinayaa walaal soo dhowow magacaaga iyo halkan naga soo wacayso asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh waay salaama walaalahay walaal soo dhowow aad iyo aad kaan magacaaga halkan naga soo wacayso horta magacayga bilo cumar sheekh cadaalay dhahaa waxaan ku magacdeenahay bilo boqortooyo waxaan ahay ninka koonfur galbeed khaasatan degmada abgooye maaragta ka yimi waxaan ku noolahay wadanka mareykanka gaar ahaan Kentucky, Louisville, Kentucky. Hadda usoo gudbo barnaamijka horta waxa waaye barnaamij aad muhiim u ah kaada shaqada aad kaga mahadcelinaa marka xiga yaaki martidan aada u salaama marka walaalahay horta waxaan rabaa mataqaanaa hal arrin oo maaragtay aad dhibaato soo jireen aheeda horta weligii jirta meeshaan problemka meesha dowladda rajo weynaa laga lahaa cadaayad xasan maxaa lafta kareen macnaha ii sheeg waxaa lahaa isbedel xoog lagu keena waxa barnaamijkii maaragtay sa campaignki soo bandhigay barnaamij shacabka ka gadmu ahaa laakiin maaragtay iyadoo dowladda 2 bilood jirsanin ay waxay dib ugu noqotay 4 sannadood kale oo khasaare ah already oo ah marka 4 sano khasaare waxay ugu noqotay waxay tahay ku sheegaa firi anaga waan taageersanay dowladda waa u campaign garaynay shacabku waxaa waa kala shaqeynaan dadka social media aad oo maaragtay very active oo waxaan kamid ahay oo rank of government marka waxyaabaha fashilka keenay oo doog madaxa cabdicaziis aan kala talinay oo aniga personal aan kala hadlay dad aniga keligii ma aha groupkan aan kala hadalnaa waxay ahayd in maarti statekan uu isku filnaan karo laakiin goorma haddii amniga wax laga qabto waxaan u sheegnay 12 sano dowladda federaalka meelgaarkeeda allahu naxariista cabdicaziis kasoo bilaabo ilaa iyo hadda caqabada koonfur galbeed haysato asalkeed meesha ay ka yimaado gobolka shabeelle hoos waa sababtoo ah dowladdaan isma bixin karta hadaanay dhaqaale helin fahmaysa waxaan usoo bandhignay cadeymo cad ah oo maaragtay maamulka gobolka shabeelle hoos aan kasoo qaadnay monthly bishii keliya customka maaragtay degmada afgooye ee gobolka shabeelle hoos gobolka afgooye kala baxaan waxaa kasoo xorooday 880,000 oo dollar kasoo xorooday waa inta la arkay oo documentedka ah waaye lacagta kaloo la xadiska la dhaaf marka lacagtas waa ku dhawaad $1 million waaye dowladda u baahan tahay mafaatay marka waxaa u barnaamij garaynay qaabka gobolkan maaragtay koonfur galbeed looga qaban karo amnigeed wax looga bedeli karo laakiin waxaaba moodaaba laamihii ammaanka firi stateka saddex degmo saddex gobol wax isku darsaday firiya wasiirka amniga wasiir ku-xigeenka amniga taliyihii booliska taliyihii nabad sugidda taliyaha asluubta taliyaha howlgallada booliska taliyaha howlgallada asluubta intaasoo dhan hal gobol iska dhaafay hal degmo oo degmada baydhabo bis ahaa lagu koobay firiya waxaa kala hadlaya intaasoo lagu koobay marka saago statekan amni uu ku noqonaa haddii amnigiisa hal magaal uu marti u yahay laakiin boqortooyo su-aalaha intaa ku weydiiyo bile boqortaa bile boqortooyo haddaa su-aal ku weydiiyo walaal adoo raalliya barnaamijkani dabcan dowladda hadday magacaaban tahay oo wixii baba cusubta de wasiirada maanta lasoo magacaabay dabcan waxaan rajaynayaa amniguna waa waa waxay u socdaan laakiin haddii amnigii lagu eedeeyo anoo fahmaya cabashooyinka iyo cadaalad darada ka jirto cawl laga shalqaminayay laakiin arrimaha amniga hadda adiga oo xusayso wax in lagu degdegay oo bal waqti dambe in lagu xukumo ama lagu jaajgareeyo ay mudan tahay soo maa walaalkay horta sideeda banaanba wax markii maaragtay cadaalad lagu saleeyo ku laga gaaraa ma fahantid laakiin wax haddii baskiiba cadaalad darro haddii lagu saleeyo maaragtay horta wax miradhan lagama sugaayo ma fahantid sababtoo ah wax walba waxaa aasaas u ah cadaaladda wey kasoo gudub macnaha ii sheeg haddii xitaan awood qaybsiga beelaha iyo waxaas dhan hadda iska ignore karayno aan dhahno 28 sannadood qabiilaysi una dilay naga daaya ay lowno haddii aan dhahno xitaa for example meel kasta maaratay walaalkay
meel walba maarata eri kasta waxaa ammaankeeda sugi karo wax ka qaban karo oo yaqaan ninka dhibku ah ninka dheeftu ah yaqaan ninka deegaankaas u dhashay aad iyo aad baan kuu fahmay barnaamijkan cadaalad darradu hadda aad ka shaqabinaysa dabcan qof kasta waa ka shaqabiyey maxamuud aqoonyahankan soomaaliya haddan ila fadhiya isgus waa ka shaqabiyey bal si aan ku celiyo aad iyo aad baan ugu mahadsantaa fikirkaaga maxamuud midda kale waa kii aan ka dhexgala mar problemka ugu weynaa horta waxay tahay mataqaanaa iyo problem madaxweynaha problem kasta waxay tahay la taliyayaal maaragtay kala shaqaynaya danta ummadda ma haysto fahmaysaa problemkaasa waxay tahay waxaan shaxda golaha wasiirada for example markaan fiirino manaa statekan waddanka abu federalism way walaalka waddankan federaal u qaatay macnaha ii sheeg state walbaba maaratay dadka deegaankaasa iska leh laakiin stateka koonfur galbeed horta waxa waaya shirkad hormuud oo kale sheeko waay cid aanan ku jirin lama arko waa ku fahmay fikirkaamarka dabcan fikirka wuxuu ku fadhiyaa salku hayaa barnaamijka cadaalad darray ku jirto inaysan waxna saxmaynin ilaa cadaaladda dib loogu soo celiyo ummadda si cadaalada wax loogu qaybiyobile waa mahadsan tahay amniga iyo saad u kala dhigtay iyo dhaqaalaha kasoo gala qarashka amniga saddexdan gobolba marka la fiiriyo isma gudbaan hataa hadda trade business haddii la samayn lahaa hataa access ma jiro maamulka horena aniga dadkii haddaad meelaha iga daawato maaqa dadki kasoo horjeedaan ahaa isbedel doonka ahaa marka cabdicaziizna suu ku yimid annaga adna waa ogtaa anna waa ogahay marka laakiin caqabado badanaa haysta meeshuu ka shaqaynayna waa magaalada baydhabo waay caasimaddana waa baraabo waay marka dadka waxay dhahaan roma was not built a day marka initial step inay tahaan umalaynaa golaha wasiiradan hadda la magacaabay inuu reshuffle samayn doona laga yaabaa saddex bilood ka bacdi inuu ammaanka saraakiishooda mar dhow wax ka bedeli doonaa laga yaabaa marka fariinteennadu wax saxiita ahaato waana ka dhawaajinay in cadaalad darre ay dhacday wasiiray isxasileen waxaan ka rajaynaynaa inuu saxid badan sameeyo la tashiyo badan sameeyo waxaa laga yaabaa saan hore u sheegayba in dasi qaldan wax ugu sheegeen marka aragtidiisa inay xoogaa yar ka ballaarataan rajaynayna haddii ilaah yihaahdo oo saxid badan ay dhacdo haddii ilaah yihahdo intaan hadda koolka soo gelin ama dadka intaan waxaan ku weydiinaya cabashadani waa jirtaa amniga hadda yarboqortay ooda amniga ku eedaynaya walaal maysan mudnayn bal in horta banta chanes la siiyo inay wax sahmaan dacaa wadanka qaladaadka gobolka jira iyo meesha laga yimid waa la arkaa marka haddii maanta lagu eedayno amni waxkamaad qabaan cadaalad maada samaysan haddii la yidhaahdo soo koobay kow iyo meesha joog maaha bal ma mudna bal hata in chanes la siiyo hore wax la socodsiiyo kolley cabdicaziiz nin mas-uul ah ilaa iyo 2004kii wasiir iyo ra-iisul wasaare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen wadan ka warhaya amin ra-iisul wasaare ku-xigeen dhihin wasiir ku-xigeen wasiir soo maray waaye marxaladda siyaasaddana ku jiray qorba joogna maaha nin dal joog waaye marka kanna waa initial step marka initial stepkana maaragtay aragtidaha cashar baa laga baran karaa marka waxaan rajaynaynaa in maaragtay cashar ka barto muhiimadda ugu weynna waxay tahay kasbashada shacabka cabdicaziiz anoo fursadan ka faa'idaysanayo shacabka ayaa dowladda ah shacabka kasbashadiisa inaad xoogga saarto arrimaha bulshada caafimaadka iyo amniga qaabka dowladdaada u shaqaynaysa weli ma cadda waxaan u baahannahay inaad noo bayaaniso marka ka qurbo joog ahaan marka kaalinta ugu weyn dadka qurbo joogtana connection xiriir fiican inaad la samayso waa dadka wax ka bedeli kara waddanka siyaasad ahaan dhaqaale ahaan maaragtay iyo muruq ahaanba marka waxaan rajaynaynaa inaad ayadana taladaada ku darsan doonto haddii ilaah yihah dad badan baa marka hadda kore koonfur galbeeda waxay dhahayeen iyadoo dhaqaalaha waddanka la eegayo madaxweynaha waxaan ka rajaynaya inuu soo koobay inuu soo magacaabo dowlad koobana wasiiradeedu magacaaban yihiin laakiin sida ka muuqata wasiiradu waa badan yihiin 5-20 wasiir 5-20 wasiir ku-xigeen waa la badiyey ma la oran karaa ahan dabcan taas laftikada garamar baa jiro dee dowlad tiro badan oo laga wasiiro iyo aan kharashaad iyo waxaan lahayn buu aada u magacaabo dowladda waa ballaariyey mase marxaladda waddankaa keenayso iyo in dadka la qanciyo cabdicaziiz waa mahadsan tahay saddexdan gobol dadka degan
diversity ga ah een aad u aad u badan yihiin marka loo fiiriyo maamul goboleedada kale maamul goboleedada kale waxa laga yaabaa een qabiilo aan 10 gaarin amal inay dagan yihiin marka la soo koobi karo marka waa ka duwan yahay marka qabiil kastan wuxuu rabaa in la qanciyo marka een qaabka loo qancin lahana waa in la sameeyaa dawlad ballaaran laakin een in dawlad tahayla la sameeyo marka een madaxweynaha hadda jira Cabdi Axiis ayaan ka sugeynaa in dawlad tahayla oo shaqeyn karto waxna bedeli karto afarta sano soo socotana waa waqti badan waxa u baahanahay afartan sano inuu u maaratay een process ku mari doono in maaratay ay ahaadaan process ah een goal lagu gaari karo hadii la yiraahdo een Maxmuud dabcan waa wadanka marxalad badan baa ka jira dabcan waxa dadku ka shaqeynayaan waxay ahayd arrimaha cadaaladda darada iyo meelo laga tagay insha Allah rajaynaynaa inay hagaagaan waxyaalaha cadaaladda darada madaxweynuhu asagana madaxweynuhu hagaajiyo asagana chance loo siiyo inuu guntiga gabagabadii bal taladaada iyo fikirka aad ummadii ku daawanaysay reer Koonfur Galbeed ama wadanka aad joogay halkaan joogay wadanka aad joogayna la wadaagi lahayd ama dawladda la wadaagi lahayd muxuu yahay dib u dhac badan ayaa ku dhacay Koonfur Galbeed gaar ahaan marka la fiiriyo waxbarashada marka la fiiriyo caafimaadka waa arateen qofkii xanuunsanaa Koonfur Galbeed dibadda loo qaadaa ama waxyaalo ma ina rataa in xamar imaado oo qarash galo oo deegaanka xamar ay ku adkaato hotel seexdo marka waxbarashadana sidoo kale shahaadada labaad inta badanba ma bixiyaan jaamacadaha ku yaal magaalada Baydhabo marka waxaan u baahanahay amni aan u baahanahay waxaas oo dhan in si loo kobciyo dadka Koonfur Galbeed waxaan ka codsanayaa inay gacmaha isqabsadaan nolol maalmoodkooda ay caadi ku soo noqoto ganacsatada wax haysto ku nool gobollada waddanka kale sida Xamar iyo Kenya iyo ayagana waxaan rajaynayaa inay investment ku sameeyaan waddankooda si waxyaalaha dadkan ay bulshada ay u baahan yihiin ay u helaan arrinka jaariyad ahaan halkaan ku nool qurbaha ku nool dadkiinan amniga iyo nabadgelyada helay dib u dhig samaystay wax qorshe ah oo aad waddanka ama wax uga qabanaysaan wax idin qorsheysan ma jiraan waddanka isbedelka aad rabtaan uga qayb qaadataan inuu ka dhaca aad uga qaadataan annaga kajaariyad ahaan annaga inaan ismaamulno mooyaane dowlad ka jirta Koonfur Galbeed nala soo xirirta ama annagu aan connection la lahayn maba jirtaba marka laakiin waxyaalaha annaga aan ka qayb qaadana way jirtaa oo humanitarian ka mid ah abaarihii masaajid badan la dhisay way jiraan marka laakiin waxaan rajaynaynaa inay jaaliyad rasmi ah ay dowladda aqoonsan tahay inay aan yeelano marka markaasna loo mariyo dadkaas dhibaataysan maaragtay oo biyo la'aanta iyo abaaraha iyo amni darada ka haysato xataa talada hataa wax weyn waay talooyin laga bixiyo laga doodo marka taasan ka rajeyn hadii la ilaahay Maxamed aad iyo aad baad mahadsan tahay ka qayb qaadashada barnaamijkan sidoo kale okay waxaan insha Allah taala hal qof aan ugu dambeeyaan jaan siin doonaa oo daawadayaasheeda ka mid ah soo dhawow daawade halkaan naga soo wacayso iyo magacaaga magacaygu waa Abdiraxmaan Sheekh Axmed okay soo dhawow Abdiraxmaan fikirkaaga ama taladaada ama su-aashaada fikirkaygu wuxuu ku saabsan yahay habeynta iyo dib u dhiska deegaanka especially baarlamaanka ayay ku soco waxaan aad u dareen lahaa maadaama deegaanku yahay deegaan badan oo ay ummad badan oo Soomaaliyeed oo kala duwan ay degan yihiin waxaan aad u dareen lahaa in qowmiyad kasta ama qabiil kasta ama qoys kasta oo deegaanka degan ay iska dhacaan baarlamaanka waa garan taas wada jirka ah ayaa lagu gaari karaa dabcan daawadaha telefoonka ka go'ay Maxamuud intaasan ku soo dabcan aan u jawaabo Cabdiraxmaan waa runta dad badan way ka maqan yihiin cadaalad darada booskada hoos kaliya ha way jirtaa cadaalad daradaas dad badan way ka maqan yihiin baarlamaanka baarlamaanka sidoo lagu soo dhisay adigana waa ogtahay anigana waan ogahay marka laakiin
waxaan rajaynaynaa dowladdan markay salka dhigato in reform lagu sameeyo baarlamaanka, kulay baarlamaan 8 sano jiri doono, maamul goboleed Soomaaliya kama jiro. Marka taariikhdan in la horseedo, waxaan constitution-ka ku oolin ama ku qeexneen, marka ayadana dhibkeeday leedahay. Marka waxaan rajaynaynaa haddii dowladdan hana qaado in lagu sameeyo reform baarlamaanka, hab deegaan lagu saleeyo, dadka deegaanka rasmiga ah inay ay baarlamaanka iska dhex arkaan ayaan ka rajaynayn haddii la yiraa. anigu xaqiiqatan horta intaan gabagabeyn koor waxaan rabaa inaan dadka xitaa ku xusuusiyo maamul la dhiso aan laga cabanayn ma arag marka, laakiin waxaa muhiimaddu mar kastaba tahay in bal dowladda iyaguna ay cadaaladda fahmaan ummadda ka maqanna ay wax siiyaan, iyagana chance la siiyo si dadku horey u socdo. Maxamuud, waa kaaga mahadcelinaya ka qaybqaadashada barnaamijka caawa. Runtii wax badan oo dadkan laga qabsoonaa baad noo iftiimisay. daawadayaasha qiimaha qadarinta mudan oo barnaamijka inaan caawa ku falanqeynay arrimaha koonfur galbeed, halkaas aan kusoo gabagabeynayna halkaad kala socoteenna waa Somali TV of Minnesota. Ana Cabdicaziz Gabaxa ayaa idinla socodsiinayay. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.